marka ma waxa aad leedahay jigjiga iyo hadaatiin shacabka dawladda deegaanka Soomaalida arinta badda inaan ka bannaan baxnay iska daaya xataa kama hadli karno wala haystayaal baan hormarka kuma xinna bad inaan leedahay ee waxay joodi Itoobiya u socotaa waa daandaansi iyo gardarra cab iyo dhulboog iyo wax aysan lahayn shacabka dawladda deegaanka Soomaalida oo adigu aad ka mid tahay oo ay ugu horeeyaan shacabka jigjiga maxaa loo arki waayey iyagoo dibad bax isugu soo baxaya ama ka dhiidhiya dhibaatada Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya ama badda Soomaaliya ee Itoobiya loo seexay arrintaas mise abiyu baan ogolayna xabashida in lala dagaalamo Soomaalida xabashida Itoobiya iska celiso horta waan ku dhibaadaysan haddaan Soomaalida waa noo dhibaadaba iyagoo dagaalka la kariyo waxaa loo baahan yahay inaan mudaharaadka wataan inay isa soo baxa wataan inay cuqaasho isa timaado culamada isa timaado oo noqolaba dhinac usa waxaa asbuucii lasoo dhaafay jiray in heshiis dhex maray Abiyo Axmed iyo Muuse Biixi in 20 kilomitir xeebaha dalka Soomaaliya lagu wareejiyey marka koowaad arrimahaas maxaad kala socotaa horta waxaan awara marka ugu horeysa ambaarayn meesha ugu dambeysay horta dusha kaga tuurayaa waxaa heshiis ku sheega heshiisna ma aheen aad baan horta u ambaaraynayaa waa ambaarayn meesha ugu dambeysay iyo midii ugu xoogeyd baan korka kaga tuuraya arrinkaasi Muuse Biixi sameeyey horta heshiis lama dhihi karo maaragta heshiis hadda wax la dhihi karo oo meesha yaalla ma jiraan heshiis waxaa gaar laba dowladood oo la aqoonsan yahay oo maaragtay adduunyada kuraas kulaho la ictiraafsiyaba heshiis kala ha yeeshee anugu tan waxaan dhihi karnaa bixin iyo hadiyad uu siiyey dhul soomaaliyeed amxaarada iyo Itoobiya uu siiyey nin waxaa bixin karo hanti soomaaliya dhul soomaaliyeed bixin kara oo dal kala siin karana muusana ma aha nin kale oo soomaali oo soomaali waxay leedahay hantiyeed iyo dhulkeeda ah oo bixin karana haba yaraatee ma jiro waxaasuna heshiis ma ahee waa maaragtay waa dhulgadasho weeye arrintan hortaanu sidaas yaanu arkaa marka hore ra-iisul wasaare Abiyu Axmed waxa uu dhowr jeer sheegay in ay qasab tahay oo lagama maarmaan ay tahay in dowladda Itoobiya ay hesho deked marka damacan waqtigan maxaa ku soo aadiyey baad u aragtidaada kula eegtahay horta intaana ku su-aalinta u gudbin waxaan rabaa arrinkaasaad u sheegtay xagga damaca ah horta Itoobiya xabashida iyo soomaalidu waa laba qoomiyadood Itoobiya iyo Soomaalidu oo geeska Afrika degan sideedana waxaan rabaa inaan kuu sheego Itoobiya iyo Soomaalida asalka waxa labadooda ka dhexeeyey wargadda isku hayaan fi taariikh arrinka Soomaalida iyo xabashida aasaasiga u ah ishayntooda horta waa siraac diini ah oo xagga diiniga ah iyo mid dowladeed Itoobiya saad ogtahay waa dowla nasaare weeyaan waa dowla gaara annaga waxaan nahay muslimiin dad muslimiin oo soomaali oo geeska afrika degan asalna geeska afrika annaga asal u ah geeska afrika aad maqlayso iyo qarni afrika aad maqlayso iyo hoona afrikadu waa soomaalida weeye asal ahaan annaga geeski dadka soomaalida muslimiinta ee geeska afrika degan Itoobiya weligeed iyo alleheed xamigeedu wuxuu ahaa dhulkooda iyo badooda kama tanaasusho annaguna inaanu iyadana waxa ay rabta aanu diidno oon iska celinna kama tanaasulo Soomaalida waxaa dhex maray ilaa afar dagaal afarta dagaal ee annagii amxaaradana dhex maray axmed guray oo nin soomaaliya muslim ahaa oo muslimiinta geeska afrika mideeyey oo amxaarada iyo boqortooyin xilligaa jiray dagaalka la galay in la agsado korkeeda aanu kor fadhiisano kaniisadaha agsaba aanu soo kulahnay taa Itoobiya waa ku jibinay dagaalka 4-6 kii baa ku xigtay soomaalida oo keli ah iyo amxaarada iyadana waanu ku jibinay labo 7-7 kii baa ku xigayo waa annagii Itoobiya intaanu jibinay haddaan ilaahay subxaana ku bixin lahayn gaalada iyaga walaalada u ahaa usoo yeeliyey ee mar walba garab istaagaya maanta adhisaa waxay ahaan lahayd mid ka mid a dhulweynaha soomaaliyeed ee dadka joogana soomaaligaasi ku hadli lahaayeen ummad soomaaliyood ee muslimiin way noqon lahayd waan annagii haraax ka fadhiisanay adhisaaba waxaa ku xigay dagaalkii 2006 ee damcii bale zanaawi ku soo qaaday waddanka iyadana waa tii looga waa kii kaba xilka ku qaatay isagoo baryootamaya meelan ka baxay si yare waa kii ka baxay horta annagu Itoobiya sidaasaan horta taariikh ahaan maaragtay aan geeska afrika u lahayn xagga damaca Itoobiya waxaa jira damacaysa wabigeed ka jiraasho oo ah biyaha soomaalida inay nasiib ka hesho sideedana ilaahay baa dhulkan abuuro jukuraanshaan u abuurayo ninba ilaahay waxbu ka sii hadday dowlo noqotay hadday dal noqoto waxaa jira wadamo badan oo iyadoo kale oo aan bad lahayn oo laan loo kalhoono oo horumar iyo waxba sameeyey horumarka kuma xidhna bad inaan leedahay ee waxay Itoobiya u socotaa waa daandaansi iyo gardarra cab iyo dhulboog iyo wax aysan lahayn inay qaadato waxbanu isyiri ninkan hadda oramka meesha jooga ee oramka ah malaha soomaalidu yaro kala daadsan tahay jaaniskaa ka faa'iidayso meelaad u marto yaad hadda helaysaay jaaniskaa ka faa'iidayso laakiin waxaan leeyahay ha ku sirmin oo ha moodin soomaalidu inay hurido mar haddii dhulka la gaadho
dan qadiyadeed iyo dan umadeed weeye kaanaga geeska hadda eega anagu waa jigaan jooga dagaal hadduu maanta ka qarxo luqaya uu ka qarxo etoobiya iyo soomaaliya meel walba ka qarxo durigayga afjeexan qaadanaya waan ku dayaa dagaalkan gelaya aniga keliyana ma ahe ee ummadda soomaaliyeed ee soomaali galbeed oo dhan baana sidaas oo dagaalka way gelaya aanu dhulkaan leenahay waa soomaaliya dhul soomaaliyeed noona soomaali waa nahay dhulku waa dhulka nagi naga iskale waa dhaxalka nagi waa dhaxalka ooga nagi cid naga xigta haba yaraatee ma jirto wixii isbeddel ku yimaada dhulkaas ee etoobiya ku samayso ummaddaa soomaaliyeed ugu geysato ee qaadato wax annaga naga go-ay waana wax ceeb ku ah carruurta annaga dhabarka nagu jirta dhalan doona iyo kuwa haysiga dhali doonaan dhulkana sidaanu maanta maan ku noolnahay inagu malihiin carruurta naga dambaysa iskale iyagaana u ilaalinaynaa marka etoobiya damaceeda waxaan leeyahay mid suuroobaya ma aha mid suuroobaya ma aha waxaan dagaal iyo khasaarahima ka dhalanayaa oo meeshaa kasoo maaragtay kasoo socda mooyaane run intuu qaato waxyaabaha ku raaxaysto wuxuu rabay mermen abi ka samay waa iska hadlayo inay gashadii soomaalidu sheegi jireen etoobiya haddii hadda ay u hirgasho riyadeeda ah in 20 kilomitir ee badda loo saxeexay arrintan haddii hirgasho halista ka dhalan karta ama ay soomaalidu ka dhaxli karto saddex waxyaalood baan u kala qaadaya horta mid waa xagga dhaqaalaha mid waa xagga soomaalida midna waa madqadi geeska africa mid horta waa xagga dhaqaalaha oo jibuuti dhaqaale ahaan buu saameynaya soomaalidana dhaqaale ahaan buu saameynaya tusaale haddii meeshaasi dekad laga dhiso ufiirso hadalkayga oo etoobiya dekad ka dhisato oy dekadaasi shaqayso waxay u baahan tahay dekadaasi waxa laga soo dejiyey waxa laga dhoofiy waxa laga soo dejiyey ee dunida laga keeno etoobiya keenaysa waxay gudbinaysaa oy geenaysaa waddankeeda waxaa laga dhoofinayaa 90% inta u badan soomaalida dhexeeda kasoo dhoofaana xoolaa u badan xooluhuna waxay joogaa inta badan soomaalida waxay ku noolyihin soomaali galbeed iyo dowlad deegaankii ku noolyihin inta badan dekadda berbere iyo boosaasiya laga dhoofiya dhulkaana iyadiiba haysato waata anagu waa la joogno iyadiibaana haysata dhulkaa waxay u samaysanaysaa maxsaro xoolaha lagu xanaaneeyo iyo meela laga dhoofiyo xoolaha baabuurka qaaday iyagaa iskare wadada la marina iyagaa yeelanaya dekada laga dhoofina iyagaa yeelanaya dilaalka iyagaa yeelanaya markabka qaada iyagaa yeelanaya waddanka la geenaya laga iibinayana iyagaa kasoo gadaya soomaalidii berbera iyo burcas eeladaha ku lahayd ee dadka xoolaha ka sugu jirtay haba yaraatay way musallaxayaan wax alla wax uu suuroobayo oo arrinkaa faa'iida ugu jiraana ma joog dhanka jabuuti jabuuti waxay xiriir la leedahay etoobiya waxay la ganacsataa oo ganacsiga ugu badan ay geysaa waa etoobiya ganacsigeeda iyo waxaa dekada jabuuti kasoo dagay 100% inta badan waxaa qaatay etoobiya haddii maanta lagu hayo oo jabuuti kula haysa dekada etoobiya ka hesho dhaqaalaha jabuuti xagee dhaqaale ka helaysaa yay wax u dhoofinaysaa horta tusaale baan ku siinayaa jaabir kasoo qaad waxaan leedahay waxaan leedahay anigu dukaan baan lehay dukaankaas adaa macmiil iyo waxga tata ama hudheel baama leeyahayba macmiil baad inta si joogtaabaad igu soo gad iyo aad igu timaad waxbaad iga gadataa haddii dukaanka aad macmiilka inta muddada aad iigu ahayd aan alaabta meeshaan kasoo qaato adiga aan kutuso subaxa dambe oo subaxa dambe xagga intaad ka wareegto aad dukaanka ama wax kasoo qaadatay intaad kasoo qaadato aad adiguna dukaan kala furato aniga maxaa iisoo kordha horta waxaan khasaaran iima soo kordhi laanna dukaankayga wixii aan meeshaan kasoo qaadayana waad kasoo qaaday wixii aan keenayana waad keenay aniga adigu laba dukaano wada siman baan nahay haddii aan badeecaadi aan kaa iibi jiriyaaga gadanay horta waa sidaas oo kale haddii shalay dekadeeda lahaa berbere iyo jabuuti etoobiya u shaqaysaa maanta haddii lagu hayo la siiyo berbere iyo jabuutiya u shaqeynaya yay u shaqeynayaan cid u shaqeynaya ma jiraan xoolihii bulaa iman jiray ka iman jiray soomaali galbeed iyo dowlad deegaanka iman jiray xagee tegayaan lagu hayay ka dhoofayaan ina xaggan iyagaa xukumay xaggan iyagaa dekad ku leh marka waxa weeyaan jabuutina arrinkaas yana dhayarsanin waxaan ugu baaqaya arrinkaas diblomaasi xoog badan inay ka gasho oyna suuroobin arrintaasi sidaa dhaqaalaha iyo dhanka kalaba u saameeyo dhinaca geeska africa iyo madaqada runtii aniga sida ii muuqata meeshaas inay wax ka suuroobayaan haddii xataa ay kaba suuroon isku dadaan xabashada waddanka inay soo galaan horta dagaal waa lama huraan ina dalku dowlad buu leeyahay xamar baa looga tariyaa dhul iska fawdaa ma aha dagaal waa lama huraan tabaru meelay dadka dhigtaba runtiina soomaalidu way ku filan tahay xabashadu inay iska celiso oy jebiso way ku filan tahay nin dhulkiisa iskalo isagu degan yahay loogu yimidna mar walba isaga ayaa guuleysanaya mandaqada geeska africana way isla ololeysaa tusaale etoobiya gudaheeda waxaa ka socda dagaalo haddii maanta soomaaliya etoobiya dagaal ka qarxo tigreeg inay soo noqon yaa diidi t b lf amxaarada gudaha ka dagaalamaysa inay dhul badan qabsan yaa diidi oramada o lf la dhehee iyadna mucaaf ku jirta heshiiskii burbura yaa diidi eritrea inay ka faa'iisa jahaniskaasoo horey u durqtay yaa diidi geeska oo dhan baa isla ololay haddaanay dunidu indha miir qaba ayna ku eegin arrinkaa gobolka city shacabka deegaanka soomaalida
dul badan baa ka maqan oo canfar loo gacan geliyey oromada oo kale dul soomaaliyeed ahay baa loo gacan geliyey dowladda Itoobiya iyadoo dhulkii soomaaliyeed weli uu ku maqan yahay sidee bay hadda ku doonaysaa inay soomaali heshiis kula gasho soomaali heshiis laga dirine nin bay heshiis la gashay muuse bihi la yidhaahdo oo siyaasi soo jabay oo laas aana lagu susiyey laas aana lagu jibiyeyna waa libaba qaadayba haddana doorashadiisu ka dhaaf ay tahay oo inuu kursiga ku ilaaliyaan oo iska fadhiya iska rabo wey horta ninkaasi la gasho horta soomaali heshiis lama gelin dhinaca dhulka ka soomaali galbeed jooga ee Itoobiya haysato sida ay ula dhaqmaysa maanta iyo say ula soo dhaqmaysa kontaka shan la soo dhaafay unbay ka soomaaliga ee maanta jamhuuriyadda xorka ah xorta ah joogana ula dhaqmi doontaa bakri soomaali waa soomaali waa isku miisaan waa walaalo af yatiim baa ka dhexeeya dalkan waa ka dhexeeya haddii shalay siti kuwa jooga intii laga qaaday la dejiyo kuwa kale berriyaa diidayaa in lagu hayo iyo agaarkeeda iyo xuduudaha dadka jooga intii la barakiciyo in oromo iyo amxaaro in lagu beerayaa diidaya oo gabdhahaaga soomaaliyeed ay guursadaan caruurta aal abdi u noqotayaa diidaya waxa diidaya ma jiraan waxani waa istraati markuu waddankii militarid geysta meeshii dhaqaalihii dekadii samaysto waddo iyo laami samaysto dhulbeerid baa ku xigta yuhuudduba sidaa tartiibta waa falastiin kusoo gashay marka horey soo xotaa bidaari sidad bay kugu gashaa dadka soomaaliyeed waa isku dan dhulkuna uu ka dhexeeyaa Itoobiya ninna hoos ma seexinayso haddaad moodaysaan annaga idinka hoos idin seexinaya malab idin siinayaan soomaali galbeed dafoodkeeda eega soddonkaa sano ee lasoo dhaafsaday boqolkiisa lasoo dhaafsada dil iyo xarig iyo dhib ubuun oo ahaa Itoobiya xabashadu kolba ninkii qabsadaba uu nagu hayo idinkuna aad ogtihiin dadka reer bowrama ee dhulkaa degan waxaa degan maafilya laba beerood ciise iyo waxaa degan gudibiirsi dhulkaas waxaa lagu baaqaya walaaladay dhulka idinkaa iskale waase degantiina waa ladila leeyahay waxaad helaysaan hiil iyo difaac iyo hoo iyo garabistaag dadka soomaaliyeed ka yimaada ama kulli fajin camiiq baa laga iman iyagoo dagaalka la gelayo waxaa loo baahan yahay inaan mudaharaadka wataan inay isu soo baxa wataan inay cuqaasho isu timaado culimmadu isu timaado oo noqolaba dhinac u shirto oo gudiyo la qabto oo maaragtay mudaharaad mustamira ah oo joogto ah la qabto haddii muuse biixi aada iska eriyi kartaan sida sool iyo laasana looga soo eriyeyna aada iska eriyaan iyadana waan ugu baaqayaa oo ogolaanay dhulkiina in la dhexal wareejiyo taas waa reer boorama iyo dadka dhulkaa degan jabartiio waxaan ku dari lahaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ee rabaa dhowr qodob isagana inaa idhaahdo maxaa la yahay madaxweyne waddanka diba madaxweyne u ah maanta Itoobiya waxay qarsatay haba yaraatay ma jiraa way badheedhay dalkeenana duulaan bay kusoo qaaday inay qabsato xoog ku qabsatona way isu tustay laakiin uma suuroobi doontay laakiin way isu tustay waa riya beenah waxaa loo baahan yahay adiguna inaad bareedho adiguna inaad bareedhaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay inaad kala garato wadamada saaxiibka ku ah kuwa adiga daacadda soomaalida u ah inay wax taraan doonaya iyo kuwa waxgargaamada kula daba sooda kuwa doonaya inay wax ku taraan waa dhowr wadano kooban waa turkiga iyo eritriyada iyo kuwaasa ugu ro kuwan kaleeto oo badan oo waxaa jira iska daad xooraha iyaga inaad kala garataa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay mudana madaxweyne soo noqodkaaga hadda meel fiican baa safarkaaga ka bilowday soo noqodkaaga waxaa loo baahan yahay ummadda inaad la hadasho khudbad dheer weliba inaad u jeediso oo aad ku jahaynayso ummadda waxaan kaloo ku baaqi lahaa hadda waxaa la yidhaahdaa xukuumadda qaran baa jirtee in la dhiso dowlad ama xukuumad yahay difaac qaran xukuumad yahay difaac qaran in la dhiso xubnaha ugu badanna ay qayb ka noqdaan boorobe iyo rugxaye iyo seyra iyo dadka kasoo jeeda ay qayb ka noqdaan waxaan ku baaqayaa in culamada soomaaliyeed ee shir isugu yimaadaan oo madaxweyneha shir isugu yeedho sideed iyo toban gobol ilaa kenya isaga yimaadaan inay soo saaraan fadwo sharci ah oo ku saabsan in xabashada layska celiyo sidii labada kun lixdiiba inay fududooda lagu cayntoo dagaalka lagu qalay oo soomaali isku raacday oo xabashada lagu jibiyey inay iyaguna soo saaraan in mudane madaxweyne gobolkan bay meesha la hada baydhabo iyo gadada xabashada ugu badan joogaan labadan beynta badan joogaan xabashadu kana soo galeen dhulka in ciidamada militariga ee soomaalida ay jooga ciidamo badan inaad ku dartood kordhiso ciidamada eritriya laga soo tababaray kuwii turkiga wixii kayd la geyn karo la geeyo inaad codsato in hadda Itoobiya waa bareedhe waa duulaan inay Itoobiya ka baxda waddan ay aaminsan tahay iyo haddii kale hadday ka bixi weydana in loo aqoonsado waddanka dhexdiisa inay yihiin waadniman qabsadayaal inaad ku dhawaaqdaa loo baahan yahay oo Itoobiya la yidhaahdo waddanka ka bax inaad ka bax inaad tidhaahdaan inaad wax la qasanayaan ma jirin shacabka dowladda deegaanka soomaalida oo adigu aad ka mid tahay oo ay ugu horreeyaan shacabka jigjiga oo adigu hadda aad dhex joog maxaa loo arki waayey iyagoo dibad bax isugu soo baxaya ama ka dhiidhiyaya dhibaatada Itoobiya ay ku haysa soomaali ama badda soomaaliya oo Itoobiya loo seexay arrintaas mise abiyu baan ogolayn jaabiro
dadka soomaaliyeed ee dhulka degan biyay afka ku hayaan afkay biyo uga wada buuxaan nin aan maanta dadka soomaaliyeed ee hawsha ku jira ee gobollada soomaaliya oo dhig jooga aan la dareenahay horta ma jiro ha yeeshee inaanu muujino dareenkanaga waxaa hortaagan waa xoog xooggaasoo nagaga imanaya siyaasadda addisababa ee deegaankanaga sidiidana sida taariikhda anagu aanu ku hayno ama la noolay weliga annagaba madaxweyne annagu aan dooran oo rabitaanka annaga ku yimid oo bulshadantu ka soo dhex baxay annaga aan doonnay oo doorayno annagu aan dooranay horta tala looma qabana mar walba horta niwa boodma yimaada addisababa baa laga keenaa hadduu yahay madaxweyne hadda jooga iyo hadduu yahay kuwa ka horreeyida marka ma waxa aad leedahay jigjiga iyo haddaa tiin shacabka dowladda deegaanka soomaalida arrinta badda inaan ka bannaanbaxnay iska daaya xataa kama hadli karno oo la haystayaal baa nahay labaan u kala qaadaynaa dadka soomaaliyeed annagu inaanu hadallaa oon mudaharaadnaa culays baa naga haysta laakiin idlada dareen baan nahay haddii dagaal idin qabsado oo xabashiin dagaal idinku qaad oo aad dagaal gashaan garabkiinaan nahay suma wallaahi garabkiinaan nahay nin hawd ka taga nin magaalo ka taga nin dhul ku gudba waan imanaynaa dagaalka wixii naga yimaadaba waa gelaynaa dagaalka garab baa naga bulannahay ilaana walaalada nadabaatiin dhulku waa naga dhexeeya waynu wada leenahay ha yeeshee inaanu muujino dee adigu waxaa laga yaabaa jigjiga inaad ku meelan kartaa dhici karta waad dareemi kartaa mar walba markaa ninkan oo keeno yaa mar walba siyaasadda addisabo fulinaya siyaasadda addisabo masaadixdo ilaalinaya mar walbana wixii afkaarta ka duwan addisabo wada dee mar walba caburin iyo xarig iyo waxba iska jiri jireen hadda booji dee kan hadda madaxweynahan jooga suudiya hadda garan maayo laakiin way iska jiri jireen marka inaan nagu mudaharaado muujino siyaasadda addisababa ee deegaanka deegaanka u batelaysaa keenaysa laakiin ha ogaadaan soomaalida walaalada nagula dareen baan nahay garabkiinaan taagannahay daan ree jijiganahay daan ree wardheernahay daan ree godaynahay abdahanahay meelwalba deegaanka aanu joogno idina dareen baanu nahay garabkiinaanu taagannahay dagaalka waa idinla gelaynaa naf iyo maal wixii naga nalooga baxda waan huraynaa xabashida in lala dagaalamo oy soomaalidu xabashida iyo tuub iska celiso horta waan ku cibaadaysan haddaan soomaalinahay waa noo cibaadaba si iyada waaba noo cibaada oo waaba maaragtay way noogu badisaa inaan xabashida iska celin oo aan dagaal la galo way noogu badisaa waana ku cibadaysanaa runtiina xabashida iyo soomaalida xabashida adag haddaanu isqabanno oon dagaal isku qabanno inay qayr qaadsadaan mooyaane annagaa ka adag maya wallahi annagaasa dulayna taarikhda anaga sheegaysaba inta jeerenu joogna waa dhiga ka sheekeeyey taarikhda maanta hadduu qarxana beri isagoo baryatoo ee meeluu ka baxala oo xuduuddana ay ka xidhan tahay xaggana dagaal kaga soo ceeliya dhul ah oo dhulku ku celay isagaa ka baryo doona meel aan ka baxo isiiya sidi jiirki oo naf meelay ka baxday weyday oo kale ah marka waxaan leeyahay soomaalida waxaan ugu baaqayaa dhalinyaradooda dhalinyaro dalka weerar baa lagu soo qaaday masiirkii ummaddeeni iyo caruurteeni baa la haystaa baa la doonayaa in la qabsado taariikhdeeni baa la doonayaa in la bedelo dhulkeeni baa rabaa in la boobo ha loo diyaar garoobo dagaal call of duty waa inuu noqdaa diyaar danta qaranka iyo difaaca dhulka gorgorta waa inu sineegaya dhalinyaro waa in la diyaar garoobaa meel walba ninka jooga kii hadda sii baran kara sida qoriga loo rido kii sii baran kara sida dagaal loo galo kii hore u yaqaanay nin walba waa inuu guddiga maaragtay uu geegsadaa dagaal hor diyaar garoobaa.